Bara sabka gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay dayrka jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceyrigaab oo kaasi oo cabir ahaan dhana 400 mitir waxana dhismaha dayrkaasi ku guuleystay isla markaasina dhisay shirkadda dhismayaasha ee Munis Construction Company dhismaha dayrkani ayaa qayb ka ah ballanqaado madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xilli xaflad qalinjabin kaga qayb galay jaamacadda Sanaag oo ballanqaaday maamulka jaamacaddaasi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay bara sabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Alintin Baro iyo sidoo kale maayirka degmada Ceyrigaab oo Ismaaciil Haaji Nuur maanta waxaanu dhagax dhigaynaa subaxdan khamiista deerkii jaamacadda Sanaag waxa noogu daqay madaxweynaha jasaakalla khair baan leenahay madaxweynaha waad ku mahadsan tahay waxa dhisaysa shirkad dalayda Munis oo kontaraki heshay waxaan leenahay reer Sanaag wixii ay ku darsanaysaan jaamacad waa tiini cid galeysa waa wadkiini ku darsada xoog iyo qalabo ay baahan yahay 400 mitir deer ah ayaa la noogu soo deeqay maanta ay hawshu soo bilaabmaysa deerkin jaamacad baa hibada ay qabtay madaxweynaha ku deeqay jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqaynaa walaal miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro wuxuu kaloo madaxweynuhu ka qabtay wax jaamacadda lafteeda oo u dhisay fasallo waxbarasho iyo xafiisyo iyo gaadiidka jaamacadda oo wax ka qabtay intaba madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Axmed Shire Maxamed oo labadooduba soo dhaweeyay dhagax dhiga deyrkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisi uu ku yimid halkan wixii aan ka codsanay dhammaantood muddo weyga ku soo fuliyay tan imika soconaysaan annakii dib nooga dhacday laakiin isaga dib uguma dhicin muddo weyga ayuu dhammaanteed wax allaaliya waxaan ka codsanay uu muxuu ahaa ku soo dhameeyey aad iyo aad baan uga maqannahay waana aragtaana waa kuwa dhismayaashiin ay soconayaan xafiisadii iyo kalaasadiiba waa kuwa halkaa soconaya gaadiidkii gaarigii muxuu ahaa waa la soo gaaray muxuu ahaa dhaqaal markii hore halkii la gooyay oo noo soo celiyay dhammaanta hawshaas oo dhan waxa weeye oo noo fuliyay ilaahay waxaan leenahay madaxweynaha ilaahay xilka ha kugu asturo muxuu ahaa waad mahadsan tahay madaxweyne waan kuu mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol baan kuu mahadnaqaynaa ma qiyaasi karno muxuu ahaa mahadnaq aan ku hayno Sanaag University waxaa maanta sharaf iyo guul u ah in deerkeedii dheeraa xaydaankii loo dhagax dhigay taasoo lagaga dhabeeyey siyaasadii madaxweynaha Axmed Diiriye Jaamac gudoomiyaha shirkadda dhismayaasha ee Munis Construction Company oo gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan dhisme tayo leh isagoona halkaasii ka sheegay inay wixii qaybtooda iyaguna ku darsan doonaan jaamacadda isla markaasina bulshada magaalada Ceyrigaab looga baahan yahay inay geestooda ka qayb qaataan anu mahadnaqayaa madaxda gobolka ee halkan isugu timi iyo madaxweynaha bixiyay jaamacadda deerka jaamacadda Ceyrigaab annaguna waxaanahay shirkadii Munis ee ku guuleysatay dhismaha waxaanu ballan qaadaynaa shaqo hufan oo tayo leh inaanu ka qaban doono insha Allahu ta'ala jaamacadda deyrkii markaan dhulka nimay dhulku uu fara badan yahay oo cabirkii deel bixiyay uu ka badan yahay gobolka Sanaag shacabkiisana waxaan farayaa annagu contribution-kayaga aan ku darsanayno diyaar baan lahanahay dadka kale ee magaalada degan ee ardayda oo dhiganaysana inay la u soo diyaar garoobaan wixii dhinma inay iyana buuxiyaan oo aynu dee iska wax u qabso ku dhisanno Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstaa TV Ceyrigaab.